gaadiid fara badan oo ka tirsan gaadiidka dowladda, kuwaasi oo wada ciidamo u socda qaadista jidgooyooyin yile inta u dhexeysa degmada Cadale iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gaadiidka dadweynaha oo isugu jira kuwa xamuulka qaada iyo kuwa caasiyada oo inta badan isticmaala waddadan ayaa cabashooyin kala duwan u gudbiyey maamulada gobolka Banaadir iyo shabeellada dhexe, waxaana suuragashay in ciidamo ka kala socda Banaadir iyo shabeellada dhexe howlgallo ay ku qaadayeen jidgooyooyinkaasi ay ka sameeyaan waddada dheer ee xiriirisa Cadale iyo Muqdisho. Taasi maxaan ku yiraahdaa waxay nagu qasabtay in la isku soo baxo. Taliyaha qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka General Ahmed Maxamed Maxamuud Reedisho ayaa ka warbixiyey howlgalkan iyo waxa ay ku qabteen. Waxaan isugu nimiday inaan marka hore aan kala qayb qaadano shacabkeena Soomaaliyeed ee muddo badan ama dhowr maalmood ku xayirnay halkan dhibaato jirto oo dhanka waddada ka jirto. Taasi maxaan ku yiraahdaa waxay nagu qasabtay in la isku soo baxo oo ugu horeeyaan dadka isku soo baxay maxaan ku yiraahdaa dhaqanka oo ugu horeeyo ugaaska iyo maxaan ku yiraahdaa imaamkaba iyo madaxweynaha state-ka iyo guddoomiyaha gobolka oo halkaas kaabayay iyo saraakiishaba. Waxaa la go'aamiyey in la qaado isbaarooyinka ama checkpoint-yada yaalla meelaha qaarkood wixii oo maxaan ku yiraahdaa sharciyad dowladeed ku yaallo aan ahayn. Sidaas go'aankaas ayaana laysla qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 22aad waa soo dhaweeyeen, saraakiisheenana way soo dhaweysay. Sidaas ayaana maxaan ku yiraahdaa maalmahan aan howlahaas u galnay. Aadan ugu mahad celinayaa saraakiisha howshan ka qayb qaadatay, sida maxaan ku yiraahdaa Colonel Cismaan Xaadoole oo aad iyo aad howl badan halkan isagana uga qabtay, iyo maxaan ku yiraahdaa Colonel Seney oo taliya guutada afraad, iyo saraakiisha kale oo halkan joogta dhammaantood. Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya kuwa midowda Afrika ee AMISOM ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka wadeen tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga labada magaalo ee lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoona inta badan sameeya roondooyin ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaanada dowlad goboleedkan, gaar ahaana waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, Jowhar iyo Beledweyne, iyo kuwa kale oo dhowra. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.